mid ka mid ah eedeysane loo soo qabtay inuu ku lug lahaa dil ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada dhuusamareeb waxa ay ka dhageysatay kiis loo haystay eedeysanahaasi. Dilkan ayaana dhacay 8 Diseembar sanadii 2020 iyadoona dilka uu yimid kadib markii muran dhuleed uu u dhexeeyay laba dhinac oo ka kala tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ee dowlad goboleedkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee saldhigga magaalada dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbixinno laga dhageystay. Waxaa soo wacay taliya saldhigga aniga ninkan inta maalinka Soomaali arag wuxuu nuu meeshaas madaxtooyada ka dambaysa tag burburayn ka jiray dadka shacabka oo la sheegayo dhulka jeexjeexaya ka soo kaxee dad shacabaha la igu sheegay aniga Baabur Cabdibilaa iyo afar askari aan qaatay meeshii markaan tagayna qol jeengado ka dhisan aan ugu tagay oo nin dhalinyaro ah oo hor fadhiyo wiil yarna waa fadhiyo taleefan u diray anoo warsanayo la yaa meeshaan dhisay meesha maxaa ka hayseen taleefan u diraba kulli nin ciidan meel kugu ahaa markaa moogta madaxtooyada waa ugu dhigantay ciidankii kulli waa niman ciidan oo kala farxanaya soo galo 30 aan ka yaray oo military geesaha qoran nagala maray barayaasha booliiska oo iyagana gungaarka baaristooda ka sharaxay goobta dacwad qaadista ayaa faahfaahiyay in si gaar ah ay kaga tafaneed marxuumka iyo eedeysanaha maxkamadda hortaagan, taasi oo booliiska CID-da u cuskadeen natiijada eeda ee xafiiska xeerlaalinta la wadaageen. Gizaada wuxuu sheegay in uusan aqoon Cabdullaahi Caabi marxuumka dhintay inuusan wax aqoon u lahayn, wax dacwada aysan dhex marin uu sheegay, balse waxaan haynaa oo xafiiska xeerlaalinta la wadaagnay dacwad uu soo qortay marxuumka inta uusan dhiman ka hor. Wuxuu geystay saldhigga, wuxuu geystay degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada warqad ka qoray, taasoo ku socoto taliskii xoogga uu ka tirsanaa eedeysanaha iyo saldhigga booliiska dhuusamareeb. Taas waxay noo caddaynaysaa in eedeysanaha iyo marxuumka dacwad dhul ay ka dhexaysay. Marxuumka sida baarihii iga horreeyay uu sheegay dhulkaas sifa sharci uu ku haystay, balse eedeysanaha caddaynta wuxuu ku sheegay in Al-Shabaab markii dhulkan laga ceyrinayay uu qabsaday wax dokumenti lahaanshiyahna ilaa hadda inuusan u haysan waaqirsan yahay. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay baarista xafiiska xeerlaalinta uu sameeyay. Maxkamaddu waxaan ku wareejinay sawirkii marxuumka oo meydkii halkii xabadu uga dhacday halkay uga baxday oo ka muuqdaan. Waxaan kaloo maxkamadda ku wareejinay dokumentigii milkiyadda iyo kii uu ku gatay marxuumka dhintay dhulka lagu dilay isaga. Dhammaan intaas markii la isku daro waxay caddaynayaan in eedeysane gacan ku dhiigle Kisaawi uu si bareer ah u dilay marxuumka, taasoo shareecada Islaamka iyo qaanuunkuba ay qabaan in loo qisaaso oo loo dilo qisaastii marxuumka. Maxkamaddu waa mahadsantay. Abukaataha u duudaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday inay ilaaliso xuquuqda marxuumka geeriyooday iyo eedeysanaha, labadoodana ay magan u yihiin cadaaladda. ee xeerka isla xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed habkiisii oogista iyo habkiisii cadeymaha mudane gudoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh iima muuqanin run ahaantii wax lagu qanci karo. Weli waxaa mugdi ku jira xaqa uu leeyahay marxuumka Allah u naxariisto iyo xaqa uu leeyahay eedeysanaha, labadooba loo baahnaay in xafiiska uu bayaaniyo. Laakiin waxaan u arkaynay in mataqaanaa cadeymaha ee weli wax nusqaamis ay igala muuqdaan, sababtoo ah waxaa marag muujin noqon kartay booseeshinka goobta la isku haystay buqcaddii ka dhisneed. Haddii maanta ay aali lahayd waxaa la heli lahaa meesha xabadda ee ku dhacday iyo meesha ee ka baxday. Haddii xabadda ee ka imaatay hangarka waxay caddayn lahayd booseeshinka. Haddii xabadda ee ka imaatay dhinacii eedeysanaha wuxuu caddayn lahay booseeshinka. Meeshaas waxaa la baabi'iyey reed oo lagu heli karay ama xaqa marxuumka iyo eedeysanaha xaqiisa. Saas daraaddeeda ma dhicin go'aanka maxkamadda iska leh ayadan u deynaynaa, laakiin ka xafiis ahaan kuma qanacsanin maxkamadda. Waa mahadsan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuurshuute ayaa ugu dambeyn maxkamadda soo xiray. Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Cabdimahad Yaasiin Faarax intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigoonu xiran yahay Cumar Guuxraadiyaha UTV-ga City Jowhar.